maanta waxaa noo sharafa ka hayo shaqaal ahaan in xeerkii shaqaalaha dowladda 16-kii bishii labaad golaha baarlamaanku ay ansixiyeen madaxweynuhuna 1-dii March uu saxeexay dhaqangalkiisa garyaqaanka guud ee qarankuna uu ku soo saaray faafitaankii rasmiga ahaa isla bisha March inaynu wax badan iska weydiin doonno doorka agaasimayaashu ay ku leeyihiin waajibaadka agaasimayaasha looga baahan yahay iyo sidoo kale waxyaabaha uu waajibinayo ku waajibinaya agaasimayaasha oo runtii noqon doona sashan gaara marka furitaanku inoo dhammaado oo aan isku keliyeysan doonno oo dood iyo falanqayn iyo runtii waxyaaba farabadan oo aaraa kala duwan aynu halka ku wadaagi doonno xeerkan runtii maraaxil farabadan buu soo maray hay-adda shaqaaluhuna waxay ku shaqayn jirtay xeer hore oo xeerkani nasakhay xeerkanina runtii wuxuu ka mid yahay xeerarkii ay la kowsadeen baarlamaanka cusub golaha wakiilada ee cusub oo doodiisa iyo falanqayntiisa aad in badan ka warhayseen xeerkaasi oo marka hore guurtida kaga yimid baarlamaankii cusbaa golahii wakiilada cusbaa golaha wakiiladuna ay ku sameeyeen isbeddel aad u weyn oo runtii meelo farabadanna ay wax ku dareen meelo farabadanna ay faafreer ku sameeyeen kadib markii ay ansixiyeen waxay u gudbiyeen golaha guurtida golaha guurtiduna way ansixiyeen madaxweynuhu amar ku noqday xeerkaas madaxweynuhu soo celiyey xeerka waxaanu ku soo celiyey golaha wakiilada laba sababood buu markaa madaxweynuhu xoogga saaray soo celitaankaas oo ahaa xeerkii hore ka soo noqday golaha guurtida guurtidu hal qodob oo keliyata ayay taabteen marka dastuurka jamhuuriyadda soomaaliya wuxuu sheegayaa labada gole markay xeer isku celinayaan in qodobada ay guurtidu soo celisay oo keliyata wakiiladu ay dib u naaqshaan oo wax uga bedelaan ama ay kaabaan ama ay aragtidooda ku daraan laakiin golahii cusbaa ee wakiiladu waa kuwii sameeyey isbeddelka weyn ku sameeyey xeerka taasi oo markaa noqotay mid aan ahayn sharci iyo nidaamkii markaa dastuurka aan waafaqsanayn kadib markuu madaxweynuhu dib ugu soo celiyey golaha wakiiladu waxay garwaaqsadeen in xeerkii hore ee marka hore guurtida ogeyn oo kamaanta idin hor yaalla ah marka ay ansixiyaan xeerkaasi runtii meelo fara badan oo aynu geli doonno waxa jiri doona aynu su-aalo badan iska weydiin doonno markay xubno sharafka wasiiradu ay inaga tagaan xafladda ay noo furaan oo runtii idinku aad qayb weyn aad ka tihiin socodsiintiisa xeerkaas xeerkaasi waxaa ka dhalanayay sida uu sheegay cabdi aadan habraacyo fara badan iyo siyaasado fara badan oo uu waajibiyey xeerka marka kuwaasi kuwii hore aan ku shaqaynaynay hore loo sameeyey ahaa adan 16 siyaasadoodba ee ka dhashay mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dib baa lagu eegnay dibna waynu uga eegi doonaa waxyaabaha runtii aan iska weydiin doona ay ka mid tahay garyaqaanka guud ee qaranka inoo iman doona oo qaybta sharciga qaranka u qaabilsan oo inala wadaagi doona meelaha xeerka aanu danaynayno maanta inaan agaasimayaasha la wadaagno waayo xeerku wuxuu ka hadlayaa laba qaybood hay-adda shaqaalaha u gaar uga hadlayo iyo shaqaalaha qaranka gaar ahaan waaxda hay-adda shaqaalaha hoos timaada u gaar uga hadlayo marka meelaha agaasimayaasha guud khuseeya waa meelaha runtii aanu xoogga saari doonno ee aanu jecelnahay in runtii aynu maanta dood iyo falanqayn dheer ka yeelano waayo xeerku waa xeer muhiima runtiina aan uga mahadnaqayno madaxweynaha iyo golaha wakiilada inay hirgeliyaan waayo xeer haddaanu jirin nidaamka lagu wada shaqaynayaa adkaanaya nidaamka wax loo hawsha loo wado mar kastana runtii annaga hay-adda shaqaalahana garab taagan qayb weynna ka ah mashruucan dib habayntaan wadna ee shaqaalaha reformka lagu wado ee shaqaalaha qaranka reformada ugu waaweynna ka mid yahay runtii reformka lagu wado waaxda maaliyadda waaxda shaqaalaha iyo waaxda energyguba inay yihiin saddexda qaranku ku faanaya maanta ee runtii aynu iibgeyn karno waxaan aada ugu faraxsanay inaan wasiirada uga mahadnaqo waqtiga kooban ee aynu soo siiyeen wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed